bulshada ku dhaqan tuulada Jaabuule ee hoos tagta degmada Buuleburte ee gobolka Hiiraan ayaa ka cabanaya in yaxyi fatahaado ay sheegeen inay ku soo laalaabteen gudaha deegaankaasi. Qaar ka mid ah guddiga iskaashoonka beeraha ee deegaanka ayaa baaq u diray dowladda dhexe maamulka Hirshabeelle iyo hay-adaha ku shaqada leh gargaarka. Anigoo ku hadlaya magaca midigu iskaashitooyinka degmada Buuleburte, waxaan halkan muxuu ahay ugu hadlaynaa arrimo oo macnaha cabashooyin badan macnaha jiro oo ku saabsan anyax fatahaad oo soo noqnoqotay anyaxa muxuu ahay deegaanka muxuu ahay Buuleburte tuulooyinka tuulooyin badan oo muxuu ahay oo aafeeyey cid oo muxuu ahay markaasi oo macnaha usoo gurmatayna muxuu ahay maalaha fatahaad oo saddex bilood ka bacdi macnaha timaado iyada waa markii saddexaad waatana hadda muxuu ahay biyihii muxuu ahay waa lcelceliyuhay oo muxuu ahay beeraha intii oo muxuu ahay dalaggii intii badnaa muxuu ahay waa ku tageen marka hay-adaha oo iyo injooyada waxaan ku codsanaynaa muxuu ahay arrimahaas inay macnaha wax ka qabtaan dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelle codsi waxaan ujeedinaynaa waan ka codsanaynaa haddii alla idmo wax badan ayaa fasahaad muusoo noqotay fatahaadaas oon leenahay haddii alla idmo dowladda ama kaalmakanaysa ama injooyada kuwa dowladda iyo kuwa shicibkaba kaalma xaggooda laga heli doonaa ilaaha kaalma laga helaa waxaan jecelnahay in nala soo gurmado ina biyahan waxaa haddaa aan agtaaganahay biyihii waa biyihii dalaggii gooyi waaye markastana saanayay ugu soo noqdaan qaybtan qaybo badan oo anyaxii hadda anyaxii oo aanfeeyey oo layidhi anyaxna hadda Buuleburte maba tegin anyaxin rag badan uu aanfeeyey oo beerihii ka diray fatahaad rag badanay biyaha ka dirtay waxaan codsanaynaa in iskaashitooyinka iskaashitada in garab lagu siiyo inkirmaad ka timid amaba indhaha oo laga qarsaday ilaa heer federaal ilaa heer gobol ilaa xataa degmada lafteeda indhaha laga qarsaday in ayixii aafeeyey degmada Buuleburte agaarkeeda aafeeyey dalgii ku yiilay aanan waxba laga qabanin ayaa mataqaanaa haddana fatahaad ay dhex taagan yihiin ayaa waxaa aan maqalnay amaba noo muuqato in la yidhi gobolka Hiiraan amaba Hirshabeelle guud ahaan kama dhicin aafooyinka anyaxa sida gobollada kale priority loo siiyey oo muhiimad loo siiyey oo wax looga qabtay oo aafooyinkii anyaxa. Deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ka kala tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa saameyn aan wanaagsanayn ku yeeshay fatahaad uu sameeyey Buubii Shabeelle ee mara gobollada maamulkaasi. Cabdicasiis Haykal, Raadiyaha, Television City, magaalada Muqdisho.